Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan mar hadaad murugoto musanna ugu garweeye ya muwaadin ku aaway warwar ma isana kalamaanay maanta waxay ku beegantaa maalinta ooyinta adduunka oo yaa ooyinta mideeyay qof kasta markuu murugoodu ooyaayay qofka ooyinu hayso weeska ooyi kara alla ilaah hadii ooyin wax taraysu adduunka kala been bay sheegayaan maanta soomaaliya mudalinay ooydo waba oo cada war dadka maalin ooyin u yeeshay baraartoodu waa barangi waana dadan maalin walba arga gixiso ehelkooda gumaadin war ooyin iyo cabaad iyo cambaareyn cadaw ka ma ceeshaane inna midaya warnamiyo dadkan tii maalmaalmo kamida binaanka diisku kooyan oo itin nis balansadeen midegna iyo langwiin ma boora deena ugaade ilintay buruuci biyahan dereerte warwarkan waa naga qasteen maalintii oo inta adduunkaana la jooga oo intina waa la idin ku leeyahay yaa madaynay ahad reer baladka waliba ka dheega jiray hibla iidu ma iiso oilin anisan ugu aha war maalintii bararta adduunka la jooga haddaan oo ay karinina xirfada jirtaa gacanta korkeera basbaas marsada indhaha ku rugta ardadkaaga looma ooye waa loo aara abdul aanin ooyi arshay muguuda waa dheega jiray war ooyintii waad naga qasteen niman yahu jacayl waa wixii saatan ii galay anigoo yar buu caashiqii baadiyay helay haddaan dumarku iga yaabinayn ma cayilnaadeen mingistana waxaa iga daran barashadeedii urdugaankii falastiin lahaa waa muslime daaya kurdigana xasuuqayaba toban wajiilaahe nobel peace prize-kii abi shala la siinayay wabigu carqaladeynayana ka hor istaagaynin waa cadaaladdii reer galbeed saan isleeyahay maraakiibta Iran wixii gubayay yeelkooda Suudiga Taraan baa ka cunay lacagahoodii ayagii talo wuxuutiyay iyo garnaqi doona waran kalow ees mana jacaylku yee waa wixii awoogiyo abkaan li ajalayo cilmi eelka galiye sida nacasa oo yine adkaysan kulleeya wardii ama han kol waliba ka eray haddaan ogahay inay ahdigii adkeynayaan ma ooyeen ma ooyeen wariinkan abdhayda hayne Itoobiya dad oo hinto professional u tahay ku shaqaysta laga hela oo cidii oo hin u baahan kireysato lacag fiiso waaye hadda dawladda Itoobiya Tigreeg waa isdilaayeene dhanke oo intu badan tahay war cilmi baaris la sameeyay waxaa lagu ogaaday in dumarka celcelis ahaan ay bishiiba ooyaan 3 ilaa 5 jeer halka raguna hal ilaa ugu badnaan 2 jeer ay bishiiba ooyaan war Cabdikuusow anigu waxaan hubaa cilmi baaristaas inaan mid ug laga sameeyin war dumarka ragaa ka ooyaal lagu yiri sayagoo si ahayn ma waysan hooyadood ahayn war nabi aadam hooyo ma lahayn ma falanta adiga war nabi ciise aabo ma lahayn war ooy haa u baahan ma lahayn hayee madayo barigana ah miyad hooyo nooga dhigtay abdullah wan haduu caana kaaga dhigay maxaad ah hooyo ugu diideysa war aniga waxay ugu darayd markuu geeli gaal ka dhigay gaboso fool buu gaal ma yaanti aad ogdib aan fadaane digniin hadii aad ooyin bilowdid ha joojin si ay caafimaadkaada wax u yeelin oo ooyinta dhameeyso marka hore inaan ooyin bilaaba kama horeyso war qofkii ilin laga waayo naxariisi qalbigiisa kuma jirtaa la yiri war ma dadka waxa la raacshamay tahay ooyinta arriyada war ma haysiina dadka heer hiiraan madax iyo majaba waxay wacad ku qaadeen inaysan ooyina aarsadaan berigana jabhadii macaawislay la dhahay jiray laakiin loo ee jabhada horeynta Hiiraan balad weynay ka ruuqan sadan iyo ko jalalaqsi u sii jeeda gudoomiyaha gobolka Cali Jeeyta iyo ciidan oo watana balad weynay ka ruuqan sadan iyo ko buule burta u sii jeeda waxayna sheegeen shacabkii lagu maaday inaan shabaab ka dambeyn oo yaa ka dambeyay marka war yaa kala saasu ka soo ragasha arriyada shabaab shacabkay gumaadeen ka dambey ma yaana leedin yiri war Cabdullo wixii diig lahow ka caabwaan dhirayna yiri laayay hor yaaliin waxa uu sheegay iyo dhabe iska liciya Soomaaliya lidirku waa
arkay wartaa waxa la yiri umadeed damir le dulmiga umad dul qaataane dadku heeska dhiciyaan duliga dilay caruurtooda qofado islaan yahay ilaahi isna ka cabsado ma jalo walaalkiis ubadkana ma gowraco umul aqalka kuma gubo warwar ma haysana waxa la yiri shabaab dad tira badan oo isoo qab qabteen oo hiiraan iyo galguduud ka soo arursheen waxayna isugu geeyeen ay garas albuur iyo aldan kuntaan reyno ku xirxireen qoraxduna aad bay u kulushahay aryahan koolo war ma haysta dadka ay soo xirxireen odayaala kamid aha la yiri ilmahaadu keenay weydan noo dagaalamaana lagu heystaa ha la yiri odayaashana ilmihii waxaad horu dhameysan iyo wax arareen naqdeenay dhahan war ma yaal he kuntaan raa laga buuxsaday war habeen hore dadkii ay laayeen waxa ku jiray ilma saqiraa ilbahooda busta lagu soo arurshay qoraniga waxa ay igu xanuun badnayd wiil yaray dhaawac uga tageen ba aabihii soo wacay wuxuuna ku yiri aabba dhaawac baanahay kadibna odayga aabihii sahaab ay yiri haddan ku imanayaa aabbo baladweynu baabuur ka kiraystay jidka markuu sii marayo ayay odagiina miina la qarxday oo wuu dhintay wiilkiina ilaa hadda geeri iyo nolol midu ku sugan yahay cidi war uma haysaa la yidhi war naxariislaawa ma naxee maxaa eega nimanka laga sugan yahay oo dambe war waxaa la yidhi shaqi iyo ibliiska yaqaan shar iyo laytaane shiinuhuna ma yeeleen waxay shala sameeyeen war sheekh garyara wuxuu yidhi dadka caamada waxaan leeyahay cid kastoo islaam u sheegatay iyo inay diin ku dhaqayaan afar calaamaha ka eegaan hadday ka waayaanna diin uma wadaane ha iska celiyaan waxayna kala yihiin afartaa qodob kow islaax bayna naas laba cadaalad saddex naxariis afar in laga nabadgalo oo aysan naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada midna ku xadgudbayna uga baqanayn war culimmadu waxay leeyihiin diintu qofka waxay u ilaalisaa naftiisa maalkiisa sharafkiisa nasabkiisa iyo diintiisa aryaanaha samiday cabdullana waxa uu yiri raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima war cabdulla ceel raarkiisu jaban yahay nin ciyaar ku tuntay inuu ku dhacayo waa la hubaa miyaad leedahay waxaa kaloon maqli jiray dhaandaansigooda waa dayo dawgay ugu dambay rabtaa war horta anigu waxaan la yaabanahay beelaha hadda dagaalku ku socdo kuwa daawanaya ayaguna berri sidaas la yeeli doono war haddaan laba maalin isii joogayo waa iska fiirinaya war miyaysan maqal murtidii oranaysay ninkii kayrkii loo xiray oo soo qoysay adiguna war dawladdii cusbeed oo ballan qaaday shaqada inay ka bilaabayso la dagaalanka al-shabaab aawa maxay sugaysaa haddiiba dadkii kacay waa fursada may hor kacaan aga wargooyin ma dadkii oo kacay dawladdii hurudaa warni odayo oo gobolka yimidaa waxa uu arkay wada jaamacadan inta ku yimid xabada ku furaayo rasaas kar u ridaaya markaas uu yiri tal beelay rasaastan manxaldarada loo ridaayo yaa macawisay shabaab la dagaalamaysaya warna miya ogaraysooba markidhii dadweynaha walaabi muqdisho roogay dhonkaheen madaxdana maalintaas waliba ballan qaadeena berbe inoo horka hadoonano safka hor jeeyeen laakiin maal asaf dib mahanganagana marka ballanqaadkunkaas hadaw lay ma ahaa mar haddaad murugoto musanna ugu garweeye yaa muwaadinku aaway warwar ma haysiina midooda afrika waxay soo magacaabeen wakiilkii u qaabilsanaa soomaaliya ee bedelaya faransiisko madiera marayl odinga ka soo dhigeen warar ma yabi axmed ka soo dhigeen warayl odinga shaqo doorasho ku xiranayaan loo dirin hadii wax loo ogol yahay loo magacaabo wariyaha ku yiraa fowrqiya doorasho qabanaya what selection warwarku ay gadhax gasheene midooda afrika waxay soo magacaabeen maxamed amin sof oo u dhashay dalka Comoros Comorosna ma noo dhimaneed yaabay nin bukow boqol kuu tali samiyaadan maqal war jasiiradda Comoros dadkeedu waa muslimiin waxaana islaamnimada gaadhsiiyey baa la yidhi ganacsada soomaaliya u dhashay marka hadda markuu naarko maxamed amiinka madeere lagu soo bedelay inuu yidhaahdo sheekhi noo yimid soomaaliya kama imaan war gabaas oo waagaas argagixisa ma jirin warwarka waa la waalatay nimadu afrika waxay kaloo sheegeen inay dagaalka hiiraan ka qayb galayaan waxayna dhaheen iyadoo shacabkii la xasuuqayo jawaanno kuma dhex jiri karno waa ee jawaanada haday ka soo dhex baxaan ma baabuurtooda ku dhex jiri rabaan allah uu naxariistay waan abshir baad la dagoor waxa uu yiri sidii jin jaawi loo sida ku dhex jir juuniyaal arra marka hadda waa ka soo baxayna miyay dhaheen warwar ma haysiina waxa la yiri maxkamadda keeniya isniinta waxay ku dhawaaqaysaa natiijadii doorashadii keeniya iyo cidii ku guuleysatay war isniinta waxaa kulmaya wasiirka maaliyadda iyo kuwa maamul goboleedyada war nimankii wasiirkan labaatan beri joogin qaylada bilaaba
bilaabay ma aan ku qancinaya waxa ay ka rabaan waa la og yahay waradii qeylad mu kula weyntaan inaan hadlin hooyadii wax ma siiso miyadan baqal oo abaad kuma qara buu aha war gudoomiyuhu gudiga doorashooyinka cirro wuxuu yiri markii xilka leega qaaday bastoolad baa leegu qabtay laptopkeygina xog baa leega qaaday war ciyaal weera xafiiska soo gashay buu dhahay warbaajkii gudiga doorashada uu qaatay miya laga soo dhigayay war gudoomiyaha gobolka banaadir umar finish oo asna taageerayaashiisa la hadlay wuxuu yiri muddadan joognay wax badan aan qabannay haddana in la bedelaya waa noocadahay cidana la ku bedelayana ma naqaan war cidda lagu bedelayo lagu sii wargeliyo miyuu rabay war lan walba waa usgaad ilaahin daaway erayhe war wax qaadasho meesha looma imaana wax badan aan qabto ku yiri gudoomiyuhu war war ma haysiina doorashada kenya ragga isku haya qareenadooda soomaaliya ugu cadcad mahad soomane oo aad loo hadalhayay doodiisa waxa uu difaacayay william ruto ahmed nasirna wuxuu ka mid ahay qareenadii dacwada u diyaariyey raila odinga taliyaha booliska amniga kenya sugayna waa soomaaliya waxaa la yiraa nuur gaabow wuxuuna hadda soo saaray waraaq wuxuuna sheegay biri oo isniin oo go-aanka maxkamadda ee doorashada lagu dhawaaqayo maxkamadda aaggeeda inaan laga soo dhawaa karin kala wareeg waa inuu uu raaciyay war nuur gaabow taliyaha booliska soomaaliya maxaa looga dhigi waayey war taliyaha booliska soomaaliya waa xijaar muwaalanta adiga hadda waxba ma sheego war wasiirkii hore maaliyadda bayle wuxuu yidhi dabaqa dheer oo laygu eedaynayo hargeysa iigu yaalla wasiirka maaliyadda intaana noqon ka horaan booska gatay kabacay wasaaradda buu ka dhistay war hantidaydoo dhan hargeysay taallaahu ku yidhi somalilandna waxay iga baahan yihiin waa kala shaqaynaya diyaar baan u ahayuu raaciyey war anigu waxaan la yaabay bayle markii la yidhi yaa ka hor istaagay inaad xildhibaan noqoto wuxuu yidhi lacagtaa igu yaraatay lacag badanaana la iska rabay marka waxaan la yaabay lacagta bayle waaye cidda dhiibtay war bayle wuxuu ku yidhi musuq ma aqoon anigu waayahe maasuq ma yaqiin war waxaa la yidhi tayaa la ysku dhaafiya adduuntaa tig iyo xeele tiraa loogu faanaa tigree loona tegi waa war hadda ka hor allah u naxariistay abwaan ibraahim garle wuxuu yidhi turuq iyo awood iyo turuu noogu faanaya rag la tababaraa helay war wuxuu ku sii daray wuxuu taag yaraayaa sawkaad hawaawacay war mid kalena wuxuu yidhi tira badi maxaa looga tari looba tegi waaye waa toban libaaxoo fadhida geeda tuurime war tigreedii shalay soomaali xasuuqaysay haddii aad taageeraysiin waa waalateene waa maxay oromayadda idinka gashay war kalamaane waxaa la yidhi muddo kororsi baa lagu salliday maamul goboleede kuwa maalmihii hore dhunshaa doona mo kale e ismutixe bilaash iyo maxaa mandate kala haysta majare iyo ilaaliyo dalkan cudud lahayn miigan u layacan munaafiqul insi iyo ool maqruunada e maxaa hadaya maandooriyaha muusha naga haysta mallay maayo joogiyo sidii mulciyo ciideedka dembiyadan muquray ka timid milicda jiilaale abaar iyo maxaa tooba mog mahadsan kala haysta mar haddaad murugoto musanaaw gu garweeye yaa muwaadinku aaway waykan